أنت فتحات ده أنا أنت فتحات إني فتحات إيران مرة بويجر جرتين تبادن لكن سنة كان سيحون أوجا شيء ولي وح أو قارين مرهن ضدكي ضدكي اللي بعتها ولي بحسن هاي سبيه هذه وبدينهن ولي وح أو قرقار أو قارين مرهن دولة أنا قدرنا يحل بعنا دي مثلا ضدكاس دولة والله هذا ناي ما في عنا نمر إيسا اللي بعتها ضدك جرت وحوا ماشي مامل مرهن مامل هرو جري جري يو مامل كاتدان dadku sameysteen maadaama maamulo isqa qabsi oo meesha uu ka jiray maamulaanta ee dawladda waxaan kala hadalnaa waxaan dawladda federaalka dalka dawladda u leeyahay waxa jiray hay'ada amniga dawladda leedahay sida nabad suuqdi military meesha joogo in lala kaashto gudiyana loo suubiyo dawladdu ay gaarsiiso deeq raashin si degdeg ah uu gaarsiiyo kulli waa la gaarsiinaa maalmaha soo socda insha Allah waan rajaynayaa inaan uu kama jeefno caqabadahaas jiray iyo isbitaalka dawo clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalmo la'aanta daaweynta infectionka daaweynta caada wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daaweynta probiotika iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka urku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamugaan daw clinic ku jira caafimaadkooda hamugaan daw clinic